weli waxaad la socotaa barnaamijyadeennii aynu ka diyaarinay gudaha Soomaaliland. Hadda waxaynu ku sii jeednaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. waxaan hadda soo nabad qab gaadhnay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sidii aad ula socoteen aynu Hargeysa uga soo kicinay ujeedkeenu waxa uu ahaa inaynu barnaamijyo aynu ugu kuurgalayna xaaladda gobolkana aynu eegno aynu duubno haddii Allah awood uu raali ka noqdana mujaahidka weyn ee Jaamac Doolaal dad uu ka mid yahay oo magaalada ahaa hadafkayga ugu horeeyay aan u nimid inaan la kulanno inaan iyagana aan la kulanno hadda waxaan tagi doonaa goobta uu ku sugan yahay mujaahidku goobta gaarka ah baynu kula kulmi doonaa waxna waynu ka weydiin doonaa su'aalo fara badan oo maankiina ka gooxayay ka tahay waxa Soomaaliland maanta ka khaldan iyo inaynu wax ka weydiino sababihii uu mujaahidka u soo dagaalamay mujaahidka maalmihii u dambeysay waxaad warka haysan iyadoo la leeyahay xataa waaran baa u go'an sida uu arko waxa maanta Soomaaliland ka dhacaya aynu tan hor fadhiisanayn wax ka weydiin doona inta kadibna waxaan rajaynaynaa in barnaamijyo kale aan xaaladda magaalada kula socodsiinayo inaynu ka duubno oo aynu soo boqorno meelaha taariikhiga ah ee Burco caanka ku tahay meelo fara badan baynu tagi doonaa ila socday waxaan ku suganahay magaalada Burco magaaladan waxa jooga oo magaalada horta taariikhiyo oo hooyadii Soomaaliland oo magaaladii xornimada lagaga dhawaaqay iyadoo magaalo taariikhi ay tahay haddana dad taariikhdana ku suntan baa halkan jooga waxay la fadhiyaa odayaashii waaweynaa ee Soomaaliland mid ka mid ah mujaahidiintii taariikh nool astaantii halganka Jaamac Maxamuud Aadan mujaahid Doolaal ayaa ila jooga sharaf weyn bay ii tahay taariikhna way ii tahay waxaan ku faraxsanahayna way tahay la kulankaagu waxaan kun jeer kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo inaad ogolaatay inaad soo hor fadhiisato iyo su'aalaha aniga iyo in badan oo reer Soomaaliland ay jawaabo u raadinayaan dadka aanu ka sugaynana aad ka tahay inaad horta nooga jawaabto waqtigaagana nasiiso mujaahid soo dhaw bismillah waan dhawahay bishaaro wax weeye aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaama aad intaasoo dhan u soo jeceshay inaad waraysi la yeelato aniguna wixii ma garanaysaa dee ilaahay ugu duquulo ee ma garanaysaa aan garanayo waan ku sheegi doonaa haddii ilaahay idinka dhigo mujaahid horta ugu horeynba qofku wuxuu markiiba isweydiinaya oo aan anaguna raad guraynay Soomaaliland khalad weyn baa galay oo ciraq baa ku yimi dawladnimadii qaabkay u socotay sidii loo waday darajada dagaalamay dawladnimadan dhaliyayna koobaad ka tahay naftaada baa halis u gashay intaasoo kula jeer baa la yiri Doolaal wuu dhintay noloshaad ka samirtay ujeed baad lahayd waxbaanad u dagaalamaysay waxbaanad dhibkaasoo dhan aad u martood noloshaadii aad mahalakada u gelisay maanta ma tahay wixii aad u socotay wixii aad u dagaalamaysay wixii aad raadinaysay Soomaaliland tan maanta bismillah ma wixii aan u dagaalamayay iyo waxaan u soo dagaalamay iyo wax u dhow iyo wax u eeg midnaba ma ay sababtu tahay anigu Soomaaliland xora dimuqraadiyada la wada leeyahay haddii ilaahay weydmo loo siman yahay baan u dagaalamay ma muuqato mana jirto waxay u aftuuban tahay Soomaaliland koox yar oo noloshooda ku ilaashada ma garanaysaa Soomaaliland tan u sheegta laakiin aanay ahayn Soomaaliland aan u shaqaynayne noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo hawshooda u haysta oo ay u aftuuban tahay sidaa daraadeed ma aha tii aan soo dagaalamay iyo mid u eeg iyo mid u dhow midnaba ma khaladkaad sheegaysaa mujaahid halkuu ka bilaabmay goormuu khaldamay hadduuba se wixii aad rabteen aanu sidaad u rabteen aanu soconin dadkii odayaasha ahaa baa tahay maxaad u sixi weydeen maxaa lagu sixi karaa taas aan isweydiin karaa waxa weeyaan waxa lagu sixi karaa isbedel khaladkuna wuxuu ka bilaabmay xukuumadda maanta joogta xukuumadihii hore khalad waa dhacayay laakiin waxa weeye waxay ahayd khalad sahlan ma ahayn kan maanta oo kale ma ahayn maxaa ka mid ah khaladaadka mujaahid khaladka maanta
waaba afduuban tahayba waxa weeye koox yar oo noloshooda ku ilaashanaysa somalilan ayay somalilan u afduuban tahay waxa weeye wax allaale wax duelo qofka hadla waxa weeye juuqdhe waxa weeye aniga waxay doonayaan inaanan hadlin waxa weeye waa lay xidhay xaqdaraa laygu xidhay waa lay soo daayey waad aragtaaba weli wax weliya wax laleeyahay waxa weeye waaran baa loo jaraya waxa weeye inaan gidaar kaa fadhiisto oo aanan hadlin oo aanan dhaqdhaqaaqin oo aanan cidna waxba u sheegin oo cidna aanan la hadlin ayay doonayaan mana yeelayo mar hore iyo mar damba toona ma yeelayo inaan gidaar iska fadhiisto iyo in aan ma garanaysaa xorriyaddaydan u soo dagaalamay aan busto ka huwado ma doonayo maanta mujaahid markaad dagaalamayseen kow waxyaabihii aad dagaalka u gasheen waxaa ka mid ahaa sidaan taariikhda ku hayo adna aad nasixi karto car juuqdhada car hadalta xorriyad la-aanta ma hadli kartid caga juglaynta xabsiga xabadda wixii wax badanoo ka mid yihi maanta way jiraan dareenkaagu siduu noqonaya markaad intii aad u dagaalanteen haddana aad aragto dareenkaygu waa mid aad iyo aad iyo aad ma garanaysaa ee aan wax isu weydiiyo niyad jaba oo aan leeyahay war wixii aad soo martay ee aad u soo dagaalantay iyo waxa maanta kaa hor yimi maxay yihiin 4 laab iyo 5 laab iyo 6 laab waxaa badan tii afooni aan kula dagaalanay mid ka xun oo 4 laabkeed iyo 5 laabkeed ka xun oo xukuumadda muuse ayaa haddii ilaah weyneyd ma jirta dadkaa la iska xidhayaa waad ogtahay dad badan baa la laayay berigi dhawada banaanbaxa dad badan baa la iska xidhay salaadiin baa jeelka lagu tuuray hablo yaryar oo haddii ilaah weyjiin ay soo aad garanayso 22 hablood baa gabriel lagu xidhay wax allaale waxay gasbadeen ma jirto waa dhalinyaro kacdoon samaysay haddii ilaah weynmo yacni sidee baa kacdoon u samaysan karaa hadda waxa weeye sharcigaa siiyey constitutionkaa siiyey wax allaale wax adduunyaale cid dhaqaajin karta iyo cid mudaharaadi karta iyo cid hadli karta iyo cid haddii ilaah midnaba cidima ogola maanta way ka xun tahay tii siyaad bare 100% way ka xun tahay haddii mujaahid isbedel iman waayo oo xukuumaddu garwaaqsi keeni weydo oo dadka khaladka loo tuhmaya ay wax sixi waayaan oo ama odayaashii de magaalada oo mujaahidiintii suraadiintii loo caaqiladii loo laydinka waayo xal lagu badbaadiyo somalilan sidan ku socoto dariiqay haysaa xagoobi ku dhammaanayaabay kula tahay halkay u jihaysatay halkay u socotaa maxay ku dambaynaysaa meel aynaan garanayn waxay ku dambaynaysaa meel aanaynan garanayn oo maanta yacni ma garanaysaaye meel halista bay ku socotaa waxa weeye waxaan leeyahay halistaa inay soo wajahday dadku waa inay ka tashadaan go-aan ka gaadhaan ka tashadaan haddii ilaaha weyne idmo ay ma garanaysaa xumayntaa inaanay dugsan inaanay sharci daradaa dugsan inaanay dugsanin xumaanta inaanay dhibaatadaa dugsan dadka layska xidhayo dadka layska dilayo haddii ilaaha weyne idmo carjuuqdhada yacni ma garanaysa waxyaabaha waxaan anigu ka codsanayaa ummadda reer somalilan marnaba inaanay xukuumadda jirta aanay ka yeelin in ay dugsato oo dhegta huwato waa inay ka hor timaado waa inay mustaqbalkoodii raadiyaan waa inay haddii ilaaha weydma sameeyaan sida ay isbedel u keeni lahayn tii shalaytoola haddaynu noqono oo mujaahid weyno dagaalo fara badan maalmo fara badan oo taariikhiya ku suntanaa aad ahayd snamta inagoo taariikhdeeda daaytay baab fara badan oo aynu kolley si gaara aynu gudagali doono haddana haddaan in yarkaa weydiiyo mujaahid waxaa jirta waxyaabo fara badan oo layska weydiiyo taariikhihii sanamaad soo marteen iyo maalmihii xusuusta adag mudnaa madaxweynaha haatan muuse biixi waxaa la sheegaa inuu horta halgankaa idinkula jiray snam xillimay bilaabantay xillimase ayuu muuse idinku soo biiro horta idin yimi markii ugu horreysay oo snam yimaadaba 81 bishii 6 baa snam la bilaabay waxaa lagu bilaabay oo lagaga dhawaaqay magaalada London raggii ku dhawaaqayna dee waa nool iyo rag baa nool ragna waa dhintay garabkii hubaysnaa wuxuu samaysmay 82 waxa weeye 82 bishii 6 bishii shanaad 26 baan anigu snam tagay magaalada Gaashaamo
halkaasaan ka bilaabay ilaa iyo 1991kii bishii koowaad 31keedii oo aanu burco ku qabsannay intaa waa la soo jeefay ragna waa dhimanayeen rag waa iga tegayeen oo waa soo gelayeen oo afoonay dib ugu noqonayeen rag waa iska tegayeen oo qurbo iyo dhulkale qabanayeen laakiin anigu marnaba nin ka habsaamay ama meel ka qabtay maan ahayn intaasoo goorna waan dhaawacmay intaasoo dagaalna waan galay oo aan la koobi karin markaan muuse sheego muuse wuxuu noo yimi 85 bishii sagaalaad buu noo yimi 3 bilood baa ka hartana sanadka 85 buu noo yimi bishii sagaalaad ayuu noo yimi sanadka 3 bilood baa ka hartana xaguu ka yimi markaa kolley wuxuu ka yimi imaaraadka lay sheegay jabuuti muu yimi dabeedna jabuuti buu snm ka yimi inkastoo markii hore uu u baxay waxbarasho meesha la yidhahdo maraykanka marka anigu dee waan ogahado dee waanu isnaqaanaado waxa weeye 85 bishii sagaalaad buu noo yimi ma xasuusataa adigu mujaahid snm dee waatanoo in badanna taariikhdeeda waanu la soconay waxaa la yidhahdaa maalintii hebel halkaa galay maalintii maxamed kaahinsaa yeelay maalintii dhega weyne halkaa qabsaday maalintii mujaahid doolan halkaa marka weli ma maqal maalintii muuse biixi ama ciidankaa hogaaminaya ama halkaa galay iyadoo madaxweynaha fagaare laga weydiinayana isagoo toosu sheegaya anigu maalin malihi waan maqlay adigu taariikh uu ku suntay inaad odhan karto guulahaasaan ka xasuustaa ma jirtaa waxa weeye horta gurf military oo uu qaaday oo muuse meeleh buu qabsaday oo guushaa ka soo hooyey horta maan maqal laakiin dee kolley dagaalada waa ku jiray waayo uu ku dhaawacmay dagaalka uu ku dhaawacmay waxaan anigu haystaa inuu yahay wadadaa dheer ee ma garanaysaay gebile iyo u kala baxda iyo hargeysa lug baanu ka dhaawacmay dee nin mujaahida wuu ahaa oo ma garanaysaa laakiin waxa weeye ninba ujeedu lahaa muuse ujeedadii uu lahaa may ahayn halgan umadeed sida ka muuqata maanta halgan umadeed oo xorriyad umadeed oo haddii ilaaha weynma la wada nool yahay oo la wada leeyahay muuse waa kaa aad aragtee dictatorshipka bilaabay inuu wax dilo iyo inuu wax xidho iyo inaan qof quri juuq odhan inaan haddii ilaahumba fid intaasina waxaa ku eeg oon kusoo gabagabaynaynaa waraysigaanu la yeelanay mujaahidka weyn ee doolaal qaybta labaad ee barnaamijka la soco habeen dambe haddii ilaahay raalli ka noqdo Ilaa
goysaani hal hal au biritaani adigin warag kawahay hoy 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 wadanigo hororkiyo waraabaqani kaa horjo kamaasidae hoy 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 wadanigo hororkiyo waraabaqani kaa horjo kamaasidae halgamayaasha mahadkadayaasha mahadkadayaasha hanadadayda iftintin ayaa faqadkeeryaxunay hoobiyo halagbaday halgamayaasha mahadkadayaasha mahadkadayaasha hanadadayda iftintin ayaa faqadkeeryaxunay hoobiyo halagbaday hooyo wacan habarta baas iga hiro habarta baas iga hiro hooyo wacane habarta baas iga hiro hooyo wacan habarta baas iga hiro hoyo wacaney habartabaas iga hiro
halgamayaasha mahadkadayaasha mahadkadayaasha hayladadayda helhelhel ayaa faqadyeeya xunay oodiyo xalaanbaday hooya waxan habarta baad iga ilowda hooya waxan habarta baad iga ilowda hooya waxane habarta baad iga ilowda hooya waxan habarta baad iga ilowda hooya waxan habarta baad iga ilowda